gudoomiyaha guddiga shaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada baydhabo waxa uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed soomaaliya labada gole ee dowlad goboleedkaasi. Wafdigani ayaa loo galbiyey qaybta v i b da halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda oo ay ku gaareen magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay. Koonfur galbeed gudoomiye shirmaake, agaasimiyaalka guddiga shaqaalaha rayidka ee gobolka koonfur galbeed, gudoomiyaasha dowlad goboleedyada, agaasimiyaasha guud ee dowlad goboleedyada, xubnaha guddiga qaranka, dhammaan xubnaha kale ee guddiyada, dhammaanti asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gudoomiyeed iyadaan ka faraxsanno in uun geegka kooyn wafdi ballaaran oo in sheegada dowlad goboleedyada iyo guddiga shaqaalaha qaranka iyo ha ka booqdeen caasimada meelgaarka ee maamul goboleed koonfur galbeed, taasoo ujeedadii ee kulamadii hore un socdeen iniyoonay nasiib un weelatay koonfur galbeed inay laku bilaabo, taasoo nanku hadla doono qaabka wada shaqaynta iyo nidaamka shaqaalaha rayidka dalka oo dhan qaabka iyo unka anba qaadan lahaa inku wada hadla doono. Unuun eedaan ka faraxsanna, doodanna ma aragna bari kulankan rasmiga ah ama qoys wadaarsiin furmo doono muddo shan maalmood nin dareero doono, kaasoo walbadan ma aragna laiska wadaarsadan doono iyo sidii wada shaqaynta lansii xoojin lahaa una dooda jangala doono. Way islahaa in dhammaan guddiyada shaqaalaha dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ka jaraanba in barnaamijkan wax ku ool ee laha ku saara iyo idinka rajoyna insha allahu qodobadii ajendayaashanu ma aragna bari ku dooda doono. Marka iyadan mahadsantiin dhammaan martida iyona safarada dheer ha galina way lanaaha idan mahadsantiin ma aragna way rajeyna inaysan nasiinyo hela doontaan geeka ilaa uuka intii kalena ma aragna un diyaargarow un gala doona shirka barasig furugaan idan maasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zikriya Xuseen Cabdi, Zeki Soomaali, Warbaahin City.